salaama saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka oo 18ka bisha koobaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn. Warkeenana waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha ka dambeeya heshiiska farmaajo uu la gaaray Jeneraal Xuud Suxufi caan ah oo isku soo taagay kursigii la sheegay in la siiyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame, Xasan sheekh Maxamuudna war cusub oo uu ka soo saaray dalka waxa uu sheegay in markii xilka ay wareejiyeen ilaa iyo hadda dalku in hoos u dhac uu ku yimaado mooye uusan horumar samaynin, maxay tahay ujeedka Muuse Biixi uu gaaray dalka Itoobiya, maxay yihiin khasaarooyinka kala duwan ee madaxweyne Farmaajo ka soo gaaray dagaalkii uu la galay ra'iisul wasaare Rooble Saciid Dani oo sheegay arrin caqabad ah oo dagaal kala kulmay. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Aadiyad ku cusubtay janaalkan kusoo biiro subscribe saar muuqaalka laagsaar sheergarey oo la wadaag saaxiibada. Waad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkii ofisan. Muxuu yahay qorshaha ka dambeeya heshiiska farmaajo uu la gaaray Jeneraal Xuud? Waxaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyay kulamo aan kala joogsi lahayn oo xal loogu raadinayay tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jeneraal Maxamuud Tahliil Biixi, taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jeneraal Tawane Guray, iyo saraakiil kale oo wakiilka madaxweyne Farmaajo oo shalay gaaray Baladweyne ayaa kulamo la qaatay hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan ee Hirshabelle diidan Jeneraal Abuukar Xuud iyo saraakiisha sarsare ee qaybta kacdoonkaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan, wadahadallada ayaa waxaa laga gaaray isfaham hordhaca si loo gudagalo wajiga labaad ee dadaallada socda. Heshiiska la gaaray ayaa waxaa qayb ka ah in Jeneraal Abuukar Xuud iyo xubno kale oo kacdoonka Hiiraan ka mid a ay Jeneraal Biixi u raacaan Muqdisho si ay kulamo ula qaataan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ay Jeneraal Xuud iyo xubnaha la socda tagaan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in halkaasi lagu dhammaystiro heshiiska qabyada. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Siday ogaatay warbaahinta Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa wadahadallada lala furay Jeneraal Xuud, waxaa qorshahan loo wakiishay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jeneraal Maxamuud Tahliil Biixi. Xuud iyo kooxdiisa ayaa sida xogtan ku helnay waxaa loo ballan qaaday taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Farmaajo ayaa doonaya in xiisadda Hiiraan la dhameeyo si uu u suurtagasho in halkaasi ay ka dhacdo doorasho, iyadoo kuraas muhiim ah ay yaalaan halkaasi, waxaana ka mid a kursiga hoob 86 oo la filayo inuu isku soo sharxo Fahad Yaasiin. Kooxda Farmaajo ayaa horay is-afgarad ula gaartay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo loo xil saaray inuu fuliyo qorsha 25 kursi ee yaalla Baladweyne in loo gacangeliyo madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena Suxufi caan ah ayaa isku soo taagay kursigii la sheegay in la siiyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame. Suxufiga rugcadaaga ah ee Xasan sheekh Axmed Cabdi ayaa ku soo biray oo masraxa tartanka doorashada golaha shacabka isagoo isku soo taagay kursiga hob 138 ee yaalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xasan Cabdi ayaa kursigan kula loolami doona siyaasiyiin uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame. Kursiga hob 138 waxaa hadda ku fadhiya ganacsadaha weyn ee Saciid Nuur Griish, iyadoo sanadii 2016 loolankii ugaadka kursigaasi loo galay ay ku baxday lacag dhan $1 million oo dollarka Mareykanka. Si kastaba Saciid ayaa la sheegay in markan uusan Musharax ahayn. Kursigani oo ka mid a kuraasta ugu saameynta badan dhinaca Galmudug ayaa sanadkan waxuu ka duwan yahay sanadihii hore, waayo waxaa jirta culaysyo siyaasadeed oo la doonayo in kursigan aan tartan loogu gelin. Horey waxaa u jiray warar sheegaya in beesha iskale kursigaasi ay siisay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame uuna qaadanaya tartan la'aan, hayeeshee loolanka ka imaanaya Xasan Cabdi ayaa wax weyn ka bedeli kara xaaladda. Su'aasha hadda taagani waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame diyaar ma u yahay inuu galo tartankan, sababtoo ah haddii looga adkaado waxay saameyn ku yeelan kartaa rajada uu ka qabo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Wax waliba waxay kala caddaan doonaan maalmaha soo socda marka uu guddiga doorashada Galmudug ku dhawaaqo liiska musharaxiinta kursigan.
dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan sheekh Maxamuud oo ka hadlay marxaladda uu dalka maraya gaar ahaan dhinacyada doorashada dhaqaalaha xiriirka caalamiga ee amniga ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay wax badan hoos kaga dhacday halkii ay kaga tageen 4 sano ka hor Xasan sheekh ayaa kasoo sheekay marxaladii ay soo martay dowladnimada Soomaaliya ilaa carta iyo hanaanka federaalka Soomaaliya ay qaadatay markii la soo dhisay dowladii uu hoggaaminayay sidoo kale Xasan sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in kalsooni badan uu ku qabo in doorashada ay ku dhici doonto waqtiga loo qabtay 4:15 cisha waxa uu sheegay in madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyadu aan laga ogolaan karin in waqti iyo bilo kale ay ku darsadaan oo doorashadana ay sii dheerato madaxweynihii hore ee dalka ayaa sharxay dhibaatooyinka Soomaaliya ka soo gaari kara hadii ay ka dhaga adeegto digniinaha caalamiga ee ku aadan qabsoomida doorasho xor oo xalaal ah Xasan sheekh Maxamuud ayaa tusaale u soo qaatay wadamo badan oo doorasho la diiday ama xumaatay ay meel xun geysay oo dunida inteeda kale ka haray waxa uu sheegay in ciidanka qaranka aysan geysan wax dhibaato balse siyaasiinta gaar ahaan madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkood uu sheegay inay mas'uul ka yihiin wixii dhib ah oo ciidanka qaranku ay ka geystaan meelo kala duwan ugu dambeyn madaxweynihii hore ee dalka Xasan sheekh Maxamuud waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku dulqaataan oo is-aqbalaan si loogu gudbo marxaladdan adag ee dalkeenu ku jiro ducada kalena madaxweynaha Soomaaliland Moodana Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi oo hoggaaminayo ayaa goordha waxay gaareen magaalada Disaaba ee caasimadda dalka Itoobiya Muuse Biixi ayaa casuumad rasmi ah ka helay madaxda sare ee waddanka Itoobiya waxaana safarkiisa ku helinaya xubna ka tirsan golihiisa wasiirada oo qayb ka ah booqashada kaga bilaabatay magaalada Disaaba madaxweynaha Soomaaliland waxa la sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac sidoo kale waxa la filayaa in kulamo uu la qaato madaxda dalka Itoobiya oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare Abi Axmed oo ah mas'uulka u fidiyay casuumaad uu ku tagay Itoobiya horey waxa magaalada Addis Ababa u gaaray mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliland oo hordhac u ah safarka Muuse Biixi waxaana ay ka qayb qaateen soo dhaweynta loo sameeyay madaxweynaha dhinaca kale ma jirto ilaa hadda wax faahfaahin ah oo xukuumadda Soomaaliland ay ka bixisay booqashada Muuse Biixi uu ku aaday caasimadda Itoobiya Itoobiya ayaa xiriir xoogan waxay la leedahay Soomaaliland waxaana qayb ka tahay degada Berbera ay wax kala soo degto inkastoo muddooyinkii la soo dhaafay uu yaraa xiriirka labada dhinac sabab la xiriira dagaalka ka qarxay dalka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda iyo TPLF dhanka kalena qasaarooyin kala duwan ayaa Farmaajo ka soo gaaray dagaalka uu la galay Rooble faafaynta warkaasi wararkeena kale waxaanu soo gudbinayaa wariyahaana madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamuud Xuseen Rooble ayaa isqabtay laba jeer muddo ka yar 120 cisho khilaafka labada nin ayaa sababay in Farmaajo laba jeer isku dayo inuu shaqada ka joojiyo ra'iisul wasaaraha laakiin kuma guuleysan maadaama uusan jirin qodob dastuuriya oo xaq u siinaya talabadaasi dagaalka labada nin wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii sida weyn dib u dhigay doorashadii dalka labada xiisadba waxay ka yimaadeen dhanka madaxweyne Farmaajo labada jeerba wuxuu Farmaajo difaaci saraakiisha hay'adda nizaa dagaalkii koowaad waxa uu ka bilowday difaacida Fahd Yasin dagaalka labaadna waxa uu ka dhashay kursiga Yasin Farey taas oo muujinaysa sida ay xubnaha nizaa muhiim ugu yihiin Farmaajo haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa waxa Farmaajo uga qasaaray labadii dagaal ee uu la galay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dagaalkii koowaad Farmaajo wuxuu waayay oo xilkii laga qaaday taliyihii Nizafaad Yasin Haaji Daahir hay'addii ayaana sumcad ahaan u burburtay waxaana Farmaajo lagu tuhmay isaga inuu wax ka ogyahay kiiskii Grand Talil Farmaajo wuxuu dagaalkii koowaad ku waayay wasaaradda amniga wasaaraddan ka hor inta uusan dagaalka bilaaban waxaa joogay Xasan Xundubey oo dhanka Farmaajo jiray laakiin markay xiisadu qaraxday waa la bixiyay Xasan Xundubey waxaana la keenay wasaaradda Cabdullaahi Maxamed Nuur soo ah dhanka ra'iisul wasaare Rooble marsiisay wasaaradda muhiimka ah heshiiskii labada nin ee lagu xaliyay khilaafka koowaad xubnihii dhanka Rooble ka socday waxay heleen xilal sida Bashiir Goobe oo wasiir dowla qaatay iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo la siiyay mid ka mid ah la taliyashii ra'iisul wasaare Rooble waa hay'ad kale oo muhiim ah oo dhanka madaxweyne Farmaajo gacantooda ka baxday nabas ugudii oo ay wax badani gacanta ku hayeen kooxda madaxweyne Farmaajo waxaa lagu heshiiyay in taliyaha loo magacaabo uu noqdo qof ay
labada dhinac ka heshiiyeen Rooble oo keensado qof noqonaya ku xugeenka ilaa iyo haatan atalye rasmi ah looma magacaabin hay'adda nabad sugidda hadii uu Farmaajo kaligiis iska magacaabana waxaa laga baqayaa inuu Rooble diido hay'addan inkastoo ay wali awood ahaan dhanka Farmaajo jirto haddana in darafka lagula dhago ayaa ka mid ah qasaarooyinka Farmaajo ka soo gaaray dagaalkii koowaad ee uu la galay Rooble dagaalkii labaad ee bishii la soo dhaafay ee wali aan la xalin waxaa isna Farmaajo uga lumay wax badan oo muhiim ah waxaana ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga markii uu dagaalkan laba qaraxay Rooble wuxuu bedelay wasiirkii gaashaandhigga Xasan Xuseen Haaji oo dhanka Farmaajo ka socday wuxuuna keensaday jaamac oo dhankiisa taasi waxa ay ka dhigan tahay in dhammaan wasaaradaha qaabilsan amniga laga bixiyay gacanta madaxweyne Farmaajo dagaalkii labaad wuxuu Farmaajo ku waayay 7 xubnood oo ka mid ah gudiga xalinta khilaafaadka kuwaas oo dhankiisa ahaa balse uu shaqada ka eryay ra'iisul wasaare Maxamuud Xuseen Rooble waxaana xubnahan la eryay ku jiray gudoomiyaha gudigaasi sidoo kale wuxuu madaxweyne Farmaajo dagaalkan labaad ku lumiyay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciiro kaas oo dhankiisa ka socday waxaana shaqada ka eryintiisa loo adeegsaday xubna ka tirsan gudiga haddana hoggaankii gudiga waxaa qaatay xubin dhanka Saciid Dani iyo ra'iisul wasaare Rooble ka socdo Khilaafka labaad waxaa sidoo kale lagu ogaaday in maamuladii uu Farmaajo isku haleenayay inaysan wax badan uga tarin karin markii ay garab istaagi waayeen shirkii uu ilaamiyay waxaana ahayd xaalad lagu ogaaday inuusan hadda sidii hore u awood badneyn Imaaraadka Carabta oo Farmaajo albaabada Soomaaliya ka xiray ayaa dariiq cusub u helay intii uu ku jiray khilaafkan oo xayaabahaasi oo dhan waxa ay dad badani qabaan in laga badbaadi karay hadii uusan Farmaajo gali lahayn dagaalka Rooble oo aan isagu waxba ka qasaareynin maadaama uusan musharax ahayn Rooble xubna guddi ama uusan heysan wasaarado muhiim ah ma heysan taliyaal iyo hay'ado muhiim ahna ma heysan marka la joogo siyaasadda in aad raasato dagaalka qof aan waxba gacanta ugu jirin waa calaamad muujinaysa inaad u bareertay in xisaabtaada qayb laga qaato saaxiibada madaxweyne Farmaajo qaar waxay qabaan in intaasi oo khasaare laga badbaadin karo kooxda laakiin lama qaadan taladooda intaasi waxa dheer dhaawac soo gaaray xagga sumcada iyo rajada doorashada Saciid Danina waxa uu sheegay arin uu caqabad iyo dagaal kala kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo qodobad ka jeedinaya shirka dhalinyarada oo toddobaadkan ka furmay gaarowe ayaa soo bandhigay caqabadaha ku gedaaman jiritaanka dowladnimada Soomaaliya madaxweyne Dani ayaa sheegay in maamulkiisu uu xoogga saaray sidii dhalinyarada fursad loo siin lahaa balse dagaal culus oo siyaasadeed ay kala kulmeen dowladan waxay diyaar u tahay in fursado badan ay u abuurto dhalinyarada oo ase nagu la colaadinaya aad ayaan uga xunnahay waxa la soo dhaafay in dibna loogu celiyo dhalinyarada waxaan leeyahay minnimada ummada Soomaaliyeed iyo nabada xoogga saara ayuu yiri madaxweyne Dani sidoo kale Saciid Dani oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri caqabada ugu weyn ee ka mas'uul ahaan aan dareemayo waxa ay tahay dadkeena waxa ku batay in qof kasta uu xoogga saaro dantiisa gaarka waxaa jira waxyaabo naga soo gaaray burburkii oo aan ka soo kabanay laakiin wax badan oo cusub ayaa nagu soo biiraya qatar ayaa ku soo wajahan Soomaaliya ma jirto ciidan guud ka fakareysa Saciid Dani ayaana shirkan ku tilmaamay mid muhiim u ah dowlad diska Soomaaliya isagoona dhalinyarada ka soo qayb gashay kula dardaarmay in baahida ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee dhanka ammaanka ah ay isku dayaan inay wax badan ay ka qabtaan shirkan waa mustaqbalkii Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya sababtoo ah dadkeena waa wada dhalinyaro go'aanka aad maanta gaartaan ayaa dalkan iyo dadkan mustaqbal u noqon doona ayuu yiri madaxweynaha Puntland ugu dambeyntii Dani ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in shirkooda ay ka soo saaraan go'aana bedeli kara marxaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed isagoo soo hadal qaaday dhinacyada isku dhaca beelaha tiknoolajiyada iyo caqabada kale oo ay Soomaaliya wajahayso guud ahaan daawadayaal wanaagsan warkii aad kala socoteen channelka dabagalka wararka fadlan hadaan nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saar channelkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24 gaza channelkan ku baahino aragtidiin halkaas oo nagu reeba muqaalka share gareeya laakiin waa inoo muhiim daawadayaal wanaagsan tiin daawashada iyo la socodka warka channelka dabagalka wararka